وفتي جاني بلارن ايه هو جاي مني مدح وينها سمالي لان مدني احمد محمد محمود سيلانيو كان مدح هاي مرودة كوبادة سمالي لان مروة امن ورس شاق محمود شردي وزير كمال يد مرو سمسم عبدي آدن حقيها قار كي مدح وينها ايا ساكي هير تشوركا انبا بحي قرون كديارده هو كهدان ايقال انتراشن ريبوتي مقالة درقيسة ايقو وسي جيد مقالة دبي اي حرون تاي سوطاق امارات كعربتا سعودال كان رسميقا اي وفتي قوقو انبا بحين مقالة دبي او قادم دون مدوكو سيمان طبن عيش aya waxa warfiidiyan ka sharaxad kooban ka siiyay Hussein Aadan Egedeer afayeenka guud ee xarunta qasiga madaxtooyada Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Siilaanyo ayaa maanta wuxuu baxay dalka Imaaraadka Carabta safar khaas ah oo ah aan ahayn safar shaqo laakiin safar khaas ah ayuu ku tagay wuxuu ka muddo ku maqnaan doonaa dalka Imaaraadka Carabta madaxweynuhu intuu booqashada khaaska ku joogay dalka Imaaraadka Carabta wixii hawlaha qaranka kala soo gudbunaado mas'uuliyadaha iyo xilka uu qaranka u hayo dabcan sidii uu walba u qaban jiray ayuu qaban doonaa laakiin safarkan maanta madaxweynuhu dalka Imaaraadka Carabta ugu baxay waa safar khaas ah oo isaga u gaara oo aan ahayn safar shaqo dabcan dawladda Soomaaliland waxay eegaysaa danahayda ugu muhiimsan meesha ku jirta macnaheedu maaha gadar col baynu leelnahay gadar cadaawad bay naga dhaxaysa waxa la wax naga dhaxaya ma jiraan gadar waxa ku nool dad badan oo reer Soomaaliland waa dawlad walaalaheena laakiin marka noqoto inad gaadho go'aan siyaasi ah oo ah yaad ma garanaysaa isha labada dhinac ay saayaa raacaysa Saudi waxa naga dhaxaya xiriir badan oo soo jireena oo mid dhaqaale iyo mid ganacsi ah ariga Soomaaliland iyo xoolaha Soomaaliland ugu badan ee dalka Saudi ay tagaan dawladda Imaaraadka Carabta waa dawladda hadda aan isugu wanaagsanahay saas daraadeed dawladda Soomaaliland go'aanada siyaasiga ee gaaris waa kuwa ku saleysan istaraatiijiyadda iyo horumarka iyo dhaqaalaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay doonayso inay dalkeeda ku horumariso oo ay uga faa'iideysato kulba isbeddelada siyaasadeed ee ka jira mandaqada dhanka kalena warsaxaabadeed kooban oo habeenkii xalay ahaa kasoo baxay xarunta looga arrimiyay Soomaaliland ee madaxtooyada isla markaana uu ku saxnaa afayeenka guud ee xarunta madaxtooyada Hussein Aadan Egedeer ayaa waxaa isku shandeyn lagu sameeyay qaybo ka mid ah agaasimeyaasha guud ee wasaaradaha dalka waxaana warsaxaabadeedkan barbilow lagu xusay in madaxweyne Axmed Siilaanyo uu magacaabay la taliyaha arrimaha gaashaandhiga Maxamed Aadan Saqadi Dabagale korena uu ahaa jiray taliyaha howlgelinta ciidamada qaranka Soomaaliland waxaa sidoo kale isla warsaxaabadeedkan lagu xusay iskubadda lagu sameeyey qaybo ka mid ah agaasimeyaasha guud ee wasaaradaha Soomaaliland Axmed Abubakar Maxamed oo hore u ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Soomaaliland waxaa xilligan loo beddelay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare in mudane Cabdi Cali Jaama laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ayaa lagu yiri warsaxaafadeedkan horena uu ahaa jiray agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare in mudane Xasan Cumar Hoori laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta horena uu ahaa jiray agaasimihii guud ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliland oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Dargeysa.